ee waxa rawa inaan ku idi qofka marka intaas soo dhiba asla martay asla martayna ma dhigi karo aad u martay ee maanta miska caafimaad masuuli waxaad qalbiga ugu haysaa waaxii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوري وهذا سومالي محمد ملك استيادون كاد كجوكتان حال كان نقدع ونسان وخضر شريف ومركلة هي برنامج كيني قسوين كي يجعلك ما أنت برنامج كوحان وقوم مرتيع ولا شيء فوزية فوزية واحد صاحبك وين حاجة تيك توك حاجة سان بريهان دم كمو غني لكن عاو وحي مرتي قطعي برتي يوتيوب كا فوزية سوري een khadar sharif ada oo dhaw walaalkay inaan ka soo muuqday youtube kaaga sidoo kale waan faraxsanahay barnaamijkaaga aad iyo aad baan u mahadsanahay soo saxma okay anyway barnaamijkan waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka mar labaad waa idan xasuusinaya waxaan rabaa inaan idin kula wadaago qiso walaashi noo hayso insha Allah waxaan rabaa inaad nala bilaabataan ilaa iyo dhammaadkana aan nala dhegaysataan inta aanan qisada u gudagelin fawziya horta waa qofma fawziya waa qoftaada arkaysaan oo joogta muqdisho ku dhalatay wax ku baratay ku barbaartay oona diyaar u ah in maanta qisadeedi nolosheeda soo martay inay wax idinka faa'iideyso aad iyo aad mahadsan tahay ma rabno inaan sheekada dheereyno waxaan rabnaa inaan gunta barnaamijka aan dhex galno fawziya aba mahadsan qaabka ay qisada u dhacday mana la wadaagi kartaa noo bilaaw aniga dhegeystayaashu waa sugi la'aanahay horta khadaro dunidan qof walba ma qiso leeyahay haddii la dhaho xitaa maanta qof walba noloshiisa waxa ka qoro waxaan u malaynayaa dad badan buugaagtooda inay buux dhaafin doonaan inkastoo wax dhan aan la wada sheegi karin laakiin waxaan isku dayayaa mid ka mid ah ina asxaabtaada la wadaago aad iyo aad mahadsan tahay waa rajaynayaa inaan dhegaysan doono waan jac waan sugi la'ahay inaan qisada noo bilaabo khadaro yana war kugu badinin hadan qisadeedii noloshaan gudaha u galo xilligay waxbarashadan heerka jaamacadan dhiganay waxaa jiray wiil oo noloshaydan ku soo biiray horta waxa la'aanta la isku manaco waan jecelka numa yaqaan qofkan uu weyn yahay ama uu yar yahay ama waa faqiir ama waa taajir runtii wiilkaas wuxuu iska ahaa wiil yaroo iska tabaalaysan oo waxbarasho iyo heer shaqo waxaas midna aan mashquul ku lahayn anigana waxaa iska ahaa gabar yar wax iska barata xillin waxaan baranayay xillin waan shaqaynayay saasay tahayna waxaan ku guda jiray wiilkaas inaan noloshiisa aan nolol maalmeed xitaa hadana u awoodin inuu waxbarashaan ka bixiyo inuu nolol maalmeedkiisa wax u helo asiga shaqaan u raadiyo adiga aniga marka jaamacadeedii dhammaatay kadib ciddeedii aan la shargareeyey waxaan isku dayay in aniga xataa meesha aan ka shaqeeyo inaan shaqo asiga ugu raadiyo wiilkii aan wajuhdi badanaan geliyo saa asiga shaqo ugu heli lahaa ugu dambeyn uu ii suurto gashay shaqaan u raadiyey ilaahay khayr ha siiye waxaa garab igu sii adeerkay oo meeshaas maamulka ahaa wiilkii adiga markuu muddo shaqaystay kadib waxaa bilowday hasaawo guur iyo waxyaabahaas ilan loogu qof kasta oo sheekaysato wixii ka dambeeya waa la ogyahay marka aniga waxaan ku dhahay hadda maadaama aniga hadda gaba wax aan jaamacaddii hadda lay aan dhameeyey
وعديدين ولي وعيق سوغيان إن أنا شقضوا وانت وحيق صبحيان وان حدا أبوذن حتى وحيران إيقا أنا عاوي والوحان دهاي أديك النفس داد ميل إسكا صوصار وشقيسو كدي بانك وضا حل دونا الحيو قوري وحيا باس مركاسو إيقو موسن ديدين وحيقو دهاي هاي أديك مركي كسو وريقتي بيل أم اللو بيل أوكاليتسو حلقة شقضوا ويا شكدي شقض ها مركو شقيستي كدي ada shaqadi suma muddo shan bil amal ka soo wareegtay yani waxaan ka hadlayaa marka xisaabaha guurkaas soo igu soo magac qaaday markaas adiga bil amal ka soo wareegtay hayo iga dhahay way iga aamusay adiga sirma qabe sabis biya ciliyaal laha maalin aniga oo facebook iska dhex wareegay waxaan arkay hambalyo aroos en wan u qaadan way yani waxa arkay qofkii aniga maanta noloshiisi aan islaahay markoo heer gaar ka dib guri samaysta waxa arkay familykiisa marka waxa loo hambalyeeyay ma asaga waa isagii iyo adiga may qof kale gabar kale isla shukaansan oo shukaansan jiray intoo aniga ila socdo gabar kale isla sheekaysan jiray soo marka waxa arkay soo facebook looga hambalyeeyay marka loo hambalyeeyay waxa rabaa inaa ogaado maxay ma guurkiina meel yaalay sheeka idin ka dhaxeysay miyaas ku xanaaqsan ahaa oo sida ku guursaday mis ku xanaaqsaneen ilaa haddana ma weydiinin sababta keentay inuu u guursado adiga waa wacay taleefanka ii qaban waayay dhowr jeer aan wacay ugu dambeyn oo ii qabtay markaas aan ku dhahay waxyaabahan socdo maxaa ka jiro waxay dhahay waxa aragtay waa run waxaan dhahay maxaa sababay maxaa keeni kara anigoo wili adkeen muujinaya oo xanuunkeygii iyo xeeganaan gudaha ku qarsanaya aan ku dhahay maxaa dhacay markaas way u dhahay way dhacday aniga ma ogtahay dhowr mar kula soo magac qaaday guur iyo waxyaabahaas adigana way iga diiday oo kaleeto waxyaa adiga anoo dhaliil anigoo dhaliil ii sameeyey oo aniga igu ataagareynayo markaas waxaan dhahay okay aan dhib ma lahan taleefankii aan ku dumiyey iska dareemi kartaa qof ma aragte nolosha u eeg ilaa laga daldoorsado aad iyo aad isna nolol soo dhisay marka waan iska aamusay kidigeen qol mugdi intaas ku soo xiray maan isbuuci wax la jira dhan waan shooqsanaa anigoo ooyi kara adana ma ooyi ilana marka oo maaragtay adiga waxyaaba filanaysid oo kaleeto marar qaar waxaa jirta adiga oo ciil calosh ka dareemay haddana aadan ooyin karin aad iyo aad marka nolosheeda taas ay ula yaab ku badnayd waxaan rabaa xilligaas isaga yani muxuu wax uu kugu colaadinayaa jirto mawa yani qof aad noloshiisaba soo qurxisay oo ugu dambeyn heerkii qof uu guursan lahaa soo gaaray misna noloshaadii oo dhan ka baxay yani sababta intaa la eg maxaa keeni kara isleeda taas aniga ilaa hadda jawaabteeda la asanbo okay waa kulli waa dareemayaa xanuunka iyo dhibka ay leedahay qof ka soo qaad waa dadka beeraleyda ah baa garan karo tacab ay ku khasaareen in ama biyo qarqiyo ama beerta intaa xadow iyo xoolo midkood helay inuu baaba'o xanuunka ay leedahay horta qof baa garan karo wax tacab iyo waqti kaga baxay in hal bacad lagu dhisa uu noqdo anigu mar labaad iyo mar saddexaad ka cudur daaranayo qofka inaanan taabanin meelihiisa boogta ah inaanan damqinin hal su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo arrintaas qofkaas markii adiga aad waqtina shaqaynaysay waqtina aad wax baranaysay oo noloshiisa ku kaafinaysay isaga ma wuxuu ahaa qof oo markaa baaga muunda ah ama danta ha ku kalifto ama mid isagaba aan ogolayn ha ahaa qof noloshiisa oo mataqaanaa noloshiisa aada wax ka ogtahay miyuu ahaa wallaahi horta anaa noloshiisa ma gudagelin laakiin inta fisikaal ahaantiis aniga aan ka arkay wuxuu ila ekaa qof aanan waxba awoodin oo kaleeto aad iyo qof duruufta marka anaga haa gabdhihiinu iska calool jilcan yihiin qof oo maaragta wax si kale hadday arkaan waxaa waayo iskaga calool jilcayaan dan aniga kama baan arkin wax oo noloshiisa u yahay laakiin shaqsiyad ahaantiisa waxaa ka dareemay inuu yahay qof wanaagsan
dan kalsoonida badan aan inta dibkan igiista dhig kara okay waxa rabaa inaan ku yidhi qofka marka inta soo dhiba asla martay ma dhig karo u martay maanta miska caafimaad masuuliy waxa qalbigu ku haysa waahi fursadan isagana uga faa'iideynaya maanta waxa qalbigaagu ugu ma jirwaad caafise waa ilaawi waxmar hortagay ahayn marka noloshaada saameyn ku yeelatay oo ma xasuusataa wax mu ku damqaan mise noloshaasoo dhan gebi ahaan waad hilmaantay wallaahi horta qof walba oo noloshiis wax xun ay soo maraan mar qaar uu soo xasuustaa xilli way jirtay oo markaan isdhaho rag la hasaa oo aan isdhaho waa kii camal maxaad kala hadlaysaa way jirtay laakiin hadda way isagana waan cafiyey waxaan leeyahay wili boosas kalaa banaan okay waxaan rabaa marka in maadaama aad gabdhaha soomaaliyeed hadda ka turjumayso ragga caynkaasoo kala sameey maxaad fariin hoogu reebi lahayd wallaahi horta shantaa farood ilaahay ma simin wiilashiinana soomaalida boqolkiiba 99 way fiican yihiin halkii badda hal malaaya qurmiya allah halkii xumaadana looma qabanaya waxaan leeyahay intii hadda isqabto waa waxaan leeyahay horta isku dulqaato oo dhaqma kuwa xisaabaha ka dhexeeyana waxaan leeyahay xiriirka naxlii ka daaya aad iyo aad baa mahadsan tahay Fawziya barnaamijkeenu waa barnaamijka sheekooyinka iyo jacaylka qisooyinka iyo jacaylka maantana waxaa martin ugu ahayd walaashay Fawziya intaan barnaamij caynkiisa ku kulmeen waxaa idin kaga tegaya amaan allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Ah,
معيبة جاي معيبة